السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قولوا تو انا شرفت لك كلهم فايلة ظهر فايلة هكذا هذا وركي ظهر مي ورتر كارلادي ورك ظهر ما دونا مشي سن دياري ندورك نقول ده سنة ويباه كوميدها عيدا كده يعني كي هان دراوش تو كونفر قرب ده حبنا كترسون أوركار شباب كدولي هول قال كديا دقم ده برد علي عيدا كهاي دنا بسوق دي سردون كونفر قرب ده دقم ده برد علي يعيدن كده روشتا كونفر قلبت يسساتو عيدن كده مدى ديغان كا بردالي يعيدن كده ديغان كده مدى بردالي هول غلو كسو بيون تولين هو سدو بردالا او كدلين سغال قف او كتر سنور كال شباب هول غلو كيا لكفولي ديغان كا تفلو ولا واتي سيات كيلومتر انكا كونفر كا بيغان واي بنا لها كا فورداي هوب شل دوبن او يينس كجران تدو قرو او AK-47A يو حال بي كي ام يو ولي باسيه سنتو قرى ساسي ففهن ديرا دي يوكو باها يد دقال لمشي داوع سو يوك ديا دق مدى قريولي اي قول كاشبه لدهوسي او استما يني فيري وراكانو ديرا دق مدى قريولي اي قول كاشبه لدهوسي او قرما ان حالك دق مدى قريولي يسيك اكر حالة ديا ايه حالة دقال قريولي دي مركيسا دوغ انك دن بي دقال ان رهي تدوال عليوسا قراك راحي دق مدى قريولي اي قول كاشبه لدهوسي دقال كان ولي سيوين وسنسامي تتكش ابك ايه goobo walbarashooda ganacsiga degmada Isdareerowka gudoo degmada Quriyool ee gobolka Shabeellada Hoose maamulka degmada lama amniga iyo dadaal hoogan iyo wadanta soo la xiriirta in habadii roojan ka soo gudhin ka guureysan dagaalka ta dareer wali uu sababay amowshi dhaawa sadii uu buri ahaan dadti goobrogaalka arlaadi media ogaatay in garan halka fus amowde meel dhaawac aanu sa qof kale u sii halka gudoo degmada Quriyool ee buri ee ka samaynay meelo qaar ee degmada lagu dhigay habadeedan urus taasoon dhahayd maleeshiyada baysan ee dagaalama hayd dadka sheebka iyo qaarsho ku bogtaaran haflojo ku reedaha markii iyo weeftada ha ku fokadahayd maleeshiyada dagaalama hayd iyo saameynka weelatay dadka sheebka iyo oona aanu kumada dadka ka dhaawacmeen saraakiisha amniga degmada Quriyool ee gobolka Shabeellada Hoose una la xiriir nooriyo sheegay in ay wadaan dadaal ku saabsan in dagaalkan la rooji waan haar waare lagu dir inkastoo iyo sheegay in xaaladda ay tahay adag oo yeen suur galna in iyo shar dhagalan dhinayda dagaalama hayaan hiriirun la sameeyay maamulka degmada yeen in suur galna inuu na helan wareen hal ku sii wareeka akar maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali yeenna shoo wadan dadar hoog loo ku saabsan sida arantan la afjaray lahay maadaama dagaalka kana nagada degmada Quriyool ay suu musan saamay dhankasto degmada oo uu sareedan ku dhigay degmooyinka kale ee gobolka Shabeellada Hoose waanu saata dagaalkan hor surunyay ene ganacsiga degmada walbarashooda caafimaadka guud ahaan iyo ba saxuurayaan dhagaagan halka guud degmada Quriyool iyo heeraabtan ee keedan ku duun maalmoogi hor warin is dagaalka ta dareer ee keedan urus iyo ona lagu qabsaga in is dagaalka sii dheerada dhowr mar hore wali jirtay baaq iyo lahu kusaari dagaalkan iyo on magaalooyinka kale Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmoogi ka dambeeyba dagaal ku dareerayeen balse ka dambeen xaal ku deeri olaadi ku dareeray si degmooyinka Diinsoor Buurra Kabyo Walaween awistimoosan la waraaqa korri degmada Quriyool arlaadi tv yas toosasiin gudbi doono kulan fayl shirka galo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya geey kulan gudbihii qodobada xasaasiga wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya geey ka weeldan kulan shootowaad laga hay yalla kan saxiyay saddex heliis oo wada deeran dawladda Soomaaliya Tanzania heliiskii golo meel mariyan yashal hayay heliis iskaalado oo dhexeya dawladda Soomaaliya dawladda Tanzania heliiska wareejiyowka maxabiista xukuumad iyo waliba heliiska iskaalado ka dalxiiska shirku galo u shir gudoomiye iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare yelka dhageysidii wasaaradda amniga guda iyo gaashaan dhiga warbixinaha la xiriira amniga guud ee dalka xasiliyowkii dagaalka la jaray ururka Al-Shabaab Amisha Ibrahim Wartel Karlaadi Muqdisho xubno kumid ee madaxda dowlad goboleedida dalka oo hore saaxib dhawng lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo loo ogaaday in ay cudurdaar ku muujiyeen shirka wada talada u qaran awestimo iyo markalnay feeriye sidii uu sheegay in hoggaamaha baahayaan qaar kumid ee madaxda dowlad goboleedida iyo saaxibka dhawng lahaay dowladda federaalka Soomaaliya lamada sano la hadhaafay yeyo rajumo ku muujiyeen ku geybgalowka shirka madal wada talada ku qaran ee 20ka balan ilaa 21ka balan uu ka dhawaaqay walaalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Diin isaga qabso ma doona beledka Muqdisho caasimadda Soomaaliya hogdoori ee muujiyay in la muhiimnoodo kumada madaxda dowlad goboleedada hore galantanka jari dowladda federaalka Soomaaliya
iyo qarsho iyo muujin udur daaro shalgadiisan kokumada walaal sheegay inuu sa gudbi udur daar ku saabsan inuu sa xaalada faamada dartii uu saanin ku qayb gala korna shirkaas sidaas dartiina uu sa shirkan ku korna 20 ka bala dhinashay kokumada xubno dowlad goboleedada ayaa uu sa sheegay in maalinta sabtada oo 20 ka bali ka beegantii uu saan ku korna beledka Muqdisho sidaa dartiina isniinta ku reedu sa maran ku korna wanaayna tan iyo muujiyaasay in xubnoogan iyo ka ganacsanaayeen qaabka dawladda federaalka Soomaaliya iyo shirkanniisa ku weerti xubno dowlad goboleedada waanu si jir ah khilaafan dhahay dawladda federaalka iyo xubno dowlad goboleedada hor galantan kaasi dawladda federaalka Soomaaliya maadaama goor horaba Puntland iyo kubati galantay dawladda federaalka Soomaaliya dhinaga kale wararun hal yaa sheegay in hoggaanka dawlad goboleedada shir goone iyo waal dhadan iyo ku dawaheen shirkan iyo jandeeyo la horseedo doonan walaayna ilo iyo haqi jahayna inay la maqdo boo muhiim ah iyo staff gordan taaso ulay soo gankanagadaasa dawladda federaalka Soomaaliya uu soo gaamiyo Hassan Sheikh Maxamuud wadadka koowaad ayaa sheegay in naqada doon in dawladda federaalka Soomaaliya iyo ka dal badan muddo kordhiyo lama sano ah waana villa Soomaaliya arintaas ka dhawaaqday kadibna dalka ka qabada doorasho koofiida tan lamaad waliyo sheegay in iyo doorashooyin iyo qabsadan iyo ummada banaawin taas oo iyo been iyo doonta dastuurki dhawaan la meel maray otobadiis afaraad waana adkaada doontani dawladda federaalka Soomaaliya hamijeen suur galay ku eedan doorashooyin qofiyeedka dhameystirowka dastuurka Hassan Sheikh Maxamuud naga kasbanaada doona inuu markal reedanka naga taandada fisiyooni si guud umuro siyaasadda dalka iyo sayid Anis Rogen meel maray uga farti otoban kureyti dastuurka ku meel deerka Soomaaliya oo istimo wartaal karlaadi Muqdisho maamulka degmada Xudor ee xarunta gobolka Boqoriya faaftigi mashruuc bilaabay oo lanka hormariyo baladka Xudor gudoomiyaha degmada Xudor waana doqa baladka degmada Umar Abdullahi Maxamed Umar Atu iyo Shiid Dhikii dayactirka sida jid oo muhiim ah in istareero ka bulshada maalgeliyaha hay'adda UNDP oo maamulka degmada iyo wasaaradda umuro guda konfur gabeed qol shaqeeyaysa reedan dhisowkii hormariyo ka adeegyada bulshada saasaato wayba mashruucan ka jira suuqin oo lanka dhisow dadka dhuxuleeyde maanis koynayaan daafurkii wadooyinkii u soo waayay oo degmada Xudur oo la ka bilaabo oo geekniin bilaawdo doonta hadii ilaahay ar mashruucuna ma yahay mashruuc la yiraahdo deep stabilization la yiraahdo stabilization oo xasilinta ah oo noo kaamiyaas noo taayiraas hay'adda UNDP oo meel raayso wasaaradda arrimaha gudaha ina partner la iyo degmada Xudurba mashruucu waa stabilization ka mashruuc badan in iska dhajara mashruucu soo iska dhajara ma haytay jidid la soo biyo isbartamada ha tirreedka in aad deeyatirge hanuunista oo orientation center ka deeyatirge iyo koronto gelinta saldhiga booliska suuq cusub oo nu faan mar dhow intuu hadana ka daafurno oo degmada Xudur oo dadkii dhuhulayti landasi meel raayso mashruuc kale oo yoon oo soft oo kale oo meel raayso badan oo saas ee meel raayso oo la soo biyo bulshada la dhamaay qaar kumid aan hadda bilaabayaan xanaano dareeran marka mashruucuna ka qayb ku hay oo meel raayso xasilinta meel faan inta ugu maamulnaa hay'adda UNDP oo meel raayso ka maamul ahaan iyo ka degma ahaanba saxar laan in la shaqeeyti oo mashruuc muhiim ah deegaanka muhiim ah meel raayso deegaanka aan ku bilaawtay eedeeda aan ku maamulnaa meel kale aan maamulnaa wasaaradda arrimaha gudaha oo meel raayso in ku weyni wasiirka agaasimada ee dhamaan dawladda koonfur galbeed madaxweyne Cabdi Axiis meel raayso in ku weyni anta mashruuc ma hela fanoob oo madaxweynaha xanin ka fog ay fanu taasi eedeeda aan ku maamulnaa markan hadda geeyay meel bilaawayna sadijida la bilaabay shacabka nasaas u weedana la fade sadiga jid oo jidkuna hadda suruuna oo jidkan oo la eraw sanaamada la eraw oo too hormaraayo ilaa iyo seedow alboorka seedow jidkan lama meel eraw jidka u kuma la eraw meel eraw siin alboorka seedow ilaa iyo dugsi saru kan lama jidka salaaxay reed ay maraw daniel jidki daniel eraw u siin guest to guest ilaa alboorka seedow u siin oo jidkastana hal kilometer iyo 100 ee markii la iskada daro markii 3 kilometer iyo 300 meel raayso iyo aska nagadaan kambaniga oo lufu liyaayo oo flow lama ku falaana hay shaqada sidoo lanka tal galantay goobadan wali waqti yar meel falay shaqada in laga fuli oo wali muddo bal iyo bal ibar amal ah shaqada laga dhamaayo falaan goobsiyan shacabka jidka eedanka baahanin jididkan si lambi meel raayso mar aramay ka shabna mar may suubin mar may diyaarin
مركم ما يفرعنا سو جديد كلام دياره ومن دياره هدي لا غير لا مين يكيه دون إن شاء الله. قول ديال ولي وين أردت سنا وركي دهر نو أرتل كارلا دي أخبارات كابينان كانوا ديره هاي نوي باكم دها دو قيم روشكي ان جي سي تي وقويغا يورينغا كنمدين سيوت قفوت ما يركب بردكا وقويغا يورينغا كتالا جرنيفيا يشيغي ان سيوت قفيا كنمدين تومي سيوت كنية كناوا عمين دو قيم اس روشكي ان جي سي دي بردكا سيتي قدوميادو قوالك يوسين الشيغي انس دا جنتال يه كديان مير كدو بارتومو بردكا ما مريالكا بردكا يدر بداين ليش سوو بليرونغو سيلنكو قرب دا قولوا ديال ويبا ميلاك افمر القطان وركي دوهر نمو ورتيل كارلادي وركانو مشي سنقدر السياسي اوه سياساري كوكاسو تنتنس كوينة سداسي نوتادا.